maxaynu ku ogaan karnaa dembiyada waaweyn ee cusub ee lagu soo eedeeyey xildhibaan maxamed abiib, kuwaasi oo ay xeer ilaalinta qaranka somalilan kaga codsatay mar kale golaha wakiilada inay maamuuska ka xayuubiyaan xildhibaankan? Kulankii ka dhacay waddanka imaaraadka ee uu la yeeshay mas-uuliyiin iyo wakiilo ka socda soomaaliya, ballanqaadkii soomaaliya iyo jabuuti, iyo qorshihii laga fulin lahaa gobolka awdal, shirqoolkii maxamuud xaashi ee haatan sababay inuu maxamed abiib xabsiga liinta ku cabo. Qodobada tani waxa aynu ku falaqayn doonaa warbixinteennan. Xildhibaan maxamed abiib uu caadaystay ku tumashada sharciga iyo ku takriifalka shuruucda soomaalilan ka jirta ayaa xabsiga loo taxaabay, isaga oo safar kaga soo noqday waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka soo fulinayay qorshayaal waaweyn oo qaranka liddi ku ah, sida ay sheegtay xeer ilaalinta qaranka iyo sirdoonkuba. Sida ay dhigayso qawaaniinta Somalilan iyo qodobo uu dastuurku tilmaamayo oo ay ka mid yihiin 49aad, ayaa xildhibaanka waxaa la xidhi karaa hal mar oo keliya, markaasina waa marka lagu qabto fildimbiyeed qaran dumisnimo ah ama dagaal uu gacanta kula jiro, taasi oo ay ciidamada nabadgelyada si toosa u qabanayaan ama sirdoon. Xildhibaan maxamed abiib ayaa isaga oo magaalada Hargeysa ku sugan markii uu bilaabayay qorshihiisa, waxa uu la xidhiidhay Ilyas Muuse Dawaale oo ah wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, kaasi oo qabanqaabada safarkiisa qayb weyn ka qaata, waxaana uu ahaa qorshe ay ku midaysan yihiin Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti, kaasi oo ay ku doonayeen inay gobolka awdal kaga fuliyaan qalalaase iyo kacdoonno Soomaalilan ka dhan ah, kuwaasi oo calanka buluuga ah ee Soomaaliya looga taagayo. Sidaasi ayuuna ku ambabaxay xildhibaanku isaga oo waddanka Imaaraadka markii uu tegayna, isaga oo la kulmay xubno Jabuuti iyo Soomaaliya ka socda oo ay ka mid yihiin wakiilada waddankaasi u jooga, taliyaha sirdoonka iyo wiil uu dhalay Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaana xildhibaankan gacanta loo geliyey mashruucii oo dhammaystiran oo dhaqaalihiisa wata, isaga oo soo noqoshadiisii uu ku soo noqday Soomaalilan. Qorshihiisu uu ahaa inuu si rasmiya u fuliyo ficilaadkii iyo ballanqaadyadii uu soo sameeyey sidii ay u kala horreeyeen. Tallaabada ugu horreysay ee uu qaadi lahaa Abiibna waxa ay ahayd intaasi kadibna uu samaysto dadkii la shaqayn lahaa ee la fulin lahaa howlahan kacdoonka iyo fududeynta gobolkan sidii Soomaalilan looga goyn lahaa. Lambar laba, in Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa laga caawimo dhaqaale uu doorashada ku galo, maadaama oo ay haatan ka dhiman yihiin 2 bilood keliya. Siyaasi Maxamuudna waxa uu la fududeynayaa xildhibaanka kan qorshayaasha waaweyn iyo siyaasadaha loo baahan yahay in lagu fududeeyo gobolkan kacdoonnadiisa. Ilo wareediyo kale ayaa sheegaya oo madax bannaan siyaasi Maxamuud Xaashi inuu ka dambeeyey isku xirka waddanka Jabuuti iyo Maxamed Abiib, inkasta oo mashruucani markii ay Jabuuti iyo Abiib isku xirmeen uu dhashay, hase yeeshee markii uu isku xidhayay Xaashi aanay jirin. Taasina waxa ku cadaynaya siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa dhowaan si qaawan u difaacay waddanka Jabuuti markii ay kala xiriir furteen Soomaalilan. Xilligaasina ilo wareedyadu waxay sheegayaan in waddanka Jabuuti lagala soo hadlay, iyadoo ay yeesheen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan waddanka Jabuuti iyo Maxamuud Xaashi isfahan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay ku wada shaqeeyaan, waana sababta keentay inuu ka mid noqdo siyaasiyiintii la safatay waddanka Jabuuti. Xaashi iyo urur siyaasadeedkiisuna waa sababta ay shirqoolka Maxamed Abiib uu haatan u xidhan yahay, qaybta libaax uga qaadanayeen edaaha dabadiisa uu uga maamulayay. Ugu dambeyntii, isagoo isku dayaya inuu difaaco siyaasi Maxamuud Xaashi Maxamed Abiib, ayuu maanta sheegay inaanu wax dambiya lahayn isaga oo aan wax cadayma aan la wadaagin shacabka, hase yeeshee xeer ilaalinta ayaa sheegtay dembiyo waaweyn oo qaran dumisnimo ah inuu gacanta ku hayay xildhibaankani, taasi oo keentay inaan xasaanadiisa loo joojin sida uu dastuurka Soomaalilan fasaxayo, iyada oo ballan qaaday in lasoo taagi doono maxkamad haatanna aanu xildhibaan ahayn uu maxbuus yahay. Golaha wakiilada ee Soomaalilan ayay ku canaanatay inay iska indhatireen xeer ilaalinta oo ka soo codsatay muddo haatan laga joogo 2 bilood inay ka soo codsatay xildhibaanka kan in maamuuska laga xayuubiyo, maadaama uu si aan kafiirsi lahayn ugu tuntay qawaaniinta Soomaalilan. Waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano kale oo ka qayb qaadanayay shirqoolkan haatan Maxamed Abiib uu ugu jiro xabsiga ee lagu maxkamadeynayo, waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.